会几个老板 أبي ونكس ساحبي يلو حتى كسر واتان وركه بين إذا عد كل مية قضو بدو وركينا نواحة وواوي الله ونحر وزير كي هواين كحكومة فدرال كصومالي أخذ محمد ديريو أو أنت كو قريو جبوتي ماذا حتى دالك يسياسيين تصومالي دو سيابك لدون وتعسيه غير الله ونحر خديجة ديري.

iyo milateriga turkigaah oo sheegay inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda b k kwiilkayiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali sudaneys ow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbomatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allaileh haba u labayn somali sudanes somali sudanes hosbitalss <muchos> hbrimer worod waa bangi kula socdoo beese ku hayee biilasha kudhi markale habeen wanaagsan saaxiib yaal waa habeennimo khamiis ay soo gelayso arbaca ayaa sii bixeysa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay labaatanka bisha labayotobanaadee desember sanada labada kun seddexi labaatanka warkan ou soo saaray cabdinaasir maxamed maxamuud waxaa la diyaaraha cabdirashiid ibraahim cali waa maadsantahay wariyheena saciid cabdiraxmaan cali habeen wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhamaystiraan الله ونحر وزير وزيرك يا هوينك حكومة دا كالصومالية قديشة محمد ديري حيا مانتا كو قريو تي ودنك جبوتي دنك كالنا مدح دا دالك سياسيين تا صومالية دا سيابو كالدوان وغطة سيدي غيري دا كتم دا الله ونحر يستيه قديشة ديري دي سعيد عبد الرحمن علي يا الله وزير قديشة محمد ديري او سيدو كلاهيد حل ابان كتر سنقلها شعب ayaa gilinkii dambe ee maanta waxay ku geeryootay magaalada jabuuti iyadoo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in wasiir khadiija ay dareemaysay xanuun sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey maanta la geeyey isbitaal ku yaalla magaalada jabuuti wasiir khadiijo maxamed diiriye ayaa labaatankii sano ee ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay siyaasada soomaaliya iyadoo dowladii carto kusoo biirtay siyaasadda xildhibaanna markaas noqotay tan iyo markaas wixii ka dambeeyey khadiije maxamed diiriye waxaa ahayd xildhibaan كترسن قلها شعب كصوماليا سيدوك كلا وحا حكومة ذي كلا الدنبي ادل كصومر سوماري وزير خديجة محمد ديري اي كصو قبطي جاقد وزير نمو يدو وزارة ذا كلا الدوان صوم مشي مدح ذا دا دل كا ايا كتا سيسي غير ذا كتب مدى الله ونحر يستحل بعد خديجة محمد ديري او هيد وزير كي وزارة ذا هوين كي حقوق الادنية مدح بناها جمهورية دا صوماليا حاس محمود ايا سي كتا سيسي غير ذا كتب وزير خديجة محمد ديري waxaana eebweyno uga bariyay inuu janatal furdowso ka waraabiyo qabrigeedana uu u waasixiyo waxaana uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in lagu xasuusan doono hoolihii kala duwanaa ee dalkan ay usoo qabatay iyadoo in muddo ah dalka iyo dadka soomaaliyeed ay u shaqayneysay sida uu hadalku dhigay dhinaca kale ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa ka tacsiiyey geerida ku timiday wasiir khadiijo maxamed yirye waxaana uu kaga tacsiiyey hay-adaha dowladda iyo guud ahaan ummada soomaaliyeed ee ay ka baxday xildhibaan khadiije maxamed yariye waxaana alla uuuga baryay in naxariistiisa uu ku irsaaqo allaha u naxariistay xildhibaan khadiije maxamed yiriye ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii ay ku lahayd xukuumadihii kala duwanaa ee dalka iskaga dambeeye iyo wasaaradihii kala duwanaa ee ay soo maamushay ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ayaa magacaabay guddi aas qaran ee u sameynaya meydka wasiirka haweenka soomaaliya ee geeriyootay bmanxmedra-isul wasaaraha xukuumada soomaaliya xamse cabdi barre ayaa magacaaba guddi aas qaran u sameynaya wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha marxuum qadiijo maxamed dhiiriye oo maanta ku geeriyoota dalka jabuuti afhayeenka xukuumada soomaaliya farxaan maxamed jimcaali ayaa ku dhawaaqay guddiga la magacaabaya inta ay ka kooban yihiinm waxaa galabta uu digreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran guddigan oo ka kooban koo iyo toban xubnood waxa ay kala yihiin ko ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane saalax axmed jaamac guddoomiye labo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dibwashisiinta mudane axmed macalin fiqi xubin saddex wasiirka wasaaradda cadaalada iyo arrimaha dastuurka mudane xasan macalin xubin wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane dawud aweys xubin wasiirka batroolka iyo macdanta mudane cabdirisaaq cumar maxamed xubin wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda jenaraal cabdulaahi axmed jaamac ilkajiir xubin wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha mudane maxamed cali xagaa xubin wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta sareeyo guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe xubin taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed generaal sulub maxamed firin xubin iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale xubin guddigan ko iyo tobanka xubnood ah ee ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay digreetada galabta waxa ay ka howlgeli doonaan aaska qaran ee allaha unaxariistee khadiijo maxamed deeria allah u naxariistay qadiijo maxamed diiria ayaa in ka badan labaatan sano ku jirta siyaasada soomaaliya iyadoo soo noqotay xildhibaan iyo wasiir ka tirsan baarlamaanka soomaaliya mudadii ay siyaasada soomaaliya ku jirtay waxayna maanta ku geeriyootay dalka jabuuti kadib qaliin lagu sameeyy etoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen afar io toban xubnood oo ka tirsana kooxda al-shabaab wariyeena cabdinaasir maxamed maxmuud aya warkale diyaar war ka soo baxay dowlada etoobiya gaar ahaan guddiga amniga ee dalkaas ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay afar iyo toban xubnood oo ka tirsan maleeshyada al-shabaab kuwaas oo qorsheynayay inay falal amni dare a ka geystaan magaalooyin waaweyn oo ku yaalo duwladeegaanka soomaalida warkan lagu baahiyay warbaahinada kala duwan ee ku hadla afka ah dowladda itiobiya ayaa lagu sheegay in kooxdan gacanta lagu dhigay uu watay nin lagu magacaabo cali cabdi oo lagu naaneyso macni cali kaas oo lagu qabtay magaalada mooyaale xilli uu kasii baxayay dalka itoobiya waxaana warbixinta lagu sheegay in macalin cali uu isagu abaabulayay weeraro kala duwan oo ay ka geestaan asiga iyo kooxdiisa gudaha dowladeegaanka soomaalida magaalooyin ka tirsan hase yeeshee hay-adaha amaanka ay qabteen dowladda sidoo kale waxay sheegtay in xubnaha gacanta lagu dhigay ay doonayeen fallo amni darro haseyeeshee ayagiio macli hubkooda gacanta lagu dhigay sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay dowladda etoobiya sidoo kale dowladda dalka itoobiya ayaa sheegtay in gacanta ah lagu soo dhigay hub farabadan oo kooxda al-shabaabku ay lahaayeen kuwaas oo ay ku fulin rabeen weerar kala duwan ugu dambeyntii dowlada etoobiya ayaa sheegtay in xubnaha ka tirsan maleeshiyada al-shabaab ay gacanta lagu dhigay ay isticmaalayeen aqoonsiyo iyo baasabooraro been abuur ah kuwaasoo u sahlayay inay dalka ay kusoo galaan inkastoo dowladdu sheegtay in la fashiryay ka hor inta aysan fulin xubnahani qorshihii iyo falalkii ay ka sameyn lahayeen gudaha dalka itoobiya sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay guddiga amniga dalkaasi itoobiya dowla deegaanka soomaalida ayaa horey u sheegay in xiligii munaasabada qoomiyaduhu ay ka socotay magaalada jigjiga la qabtay xubno ay ku eedayeen qalqalgelin amniga deegaanka soomaalida kuwaasoo xukuumadda deegaanka sheegtay in gacanta lagu dhigay hadii un eegnanaa isku aadka tartanka kubada cagta maamul goboleedyada iyo waliba gobolka banaadir ayaa gudabeeti la shaaciyay maamulka galmudug iyo hirshabelle ayaa lagu daafuri doonaa maalinta jimcaha sagaal labaatanka december std muqdisho ayaana lagu ciyaari doonaa kulanka kowaad sidoo kale kulanka labaad waaa la ciyaari doona sodonka december gobolka banaadir ooah kuwa kuguuleystay tartanka maamul goboleedada ayaa sidoo kaleto la ciyaari doonaa maamulka koonfur galbeed soomaalia sidookale mamua kofr gabeedsomalwa ciyaari doonaan kooda bisha kowaad ee sanadka amndlmaamulka aldmqia lagu ciyaari doonaa

koonfur galbeed aya wada ciyaari doonaa sidoo kale jubbaland ayaa ciyaari doona janwari uaaka hirshabele a la ciyaari doonaan halka gobolka banaadir mar kale uu ciyaari doono waxla ciyaari doonaa xulka jubbaland koonfur galbeedna ugu dabeedka hirshabelle ayuu la ciyaari doonaa kow iyo tobanka ee bisha koowaad labdakun afar iolabaatanka waa isku aadka tartanka maamul goboleedyada iyo waliba gobolka banaadir haddii nu eegnana dhanka kalena howlgalka atmis ayaa maanta ciidamada xooga dalka waxay kuwareejiyeen saldhiga a layihaahdo ama saldhigga deegaanka qorilow ee gobolka shabeelada dhexe wariyheena cabdicasiis cid bereed aywarkala diyaaa ciidamada midooda afrika ee atms ayaa wada dhamaystirka wejiga labaad qorshaha kabixitaanka soomaaliya xilli uu gabagabo marayo wejiga labaad qorshaha ciidamada midooda afrika atmis ay kaga baxayaan saldhigyada ay kaga suganyihiin gobolada dalkamari ee saldhigga kulahaa deegaanka qorilow ee gobolka shabeelaha dhexe oo ka tirsan deegaanada hirshabeelle ayaa waxa ay markaa banneeyeen saldhigga iyadoo si rasmiga loogu wareejiyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee s n a munaasabad kooban oo lagu qabtay saldhigga ciidamada midooda afrika e atmis ee qorilow waxaa kasoo qeybgalay xubnaha talisyada kala duwan ee qeybaha ciidamada midooda afrika ee atmis kuwaasi oo ku wareejiyay hogaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada gobolka shabeellaha dhexe munaasabada loogu wareejinayay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saldhigga ciidamada midooda africa atmis ay ku lahaayeen deegaanka qorilow ee gobolka shabeellaha dhexe waxaa kasoo qayb galay xubno uu ka mid yahay madaxa ciidamada isku dhafka ah ee midooda afrika ee atmis ee loo yaqaano joint support operations center sekeo trawali iyo xubno kaleo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada midooda africa ee admis kuwaasi oo goobjoog ka ahaa munaasabada ciidamada midooda afrika e atmis ay ugu wareejinayen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saldhiggii ay kulahaayeen deegaanka qorilow ee gobolka shabeellaha dhexe qorshahan ciidamada midooda afrika admis ay ugu wareejiyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saldhigga qorilow oo ay ka baxeen waxa uu qeyb ka yahay qorshaha ciidamada midooda afrika admis ay kaga baxayaan guud ahaan dalka iyadoo haatan uu gabagaba marayo wejiga labaad dhimista ciidamada midooda afrika admis ee kusugan soomaaliya saddex kun oo kamid a ciidamada midooda afrika admis ayaa la filayaa dhammaadka sanadkan inay ka baxaan dalka iyadoo si guudna la filayo in ciidamada midooda afrika admis y guud ahaan dalka isaga baxaan bisha december sanadka soo aadan laba kun afary labaatan waxaana la filayaa saldhigyada iyo goobaha ay ka baxayaan ciidamada midooda africa ee admis inay si rasmi a ula wareegaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo markaan u muuqda kuwa u diyaarsa inay si rasmi a ula wareegaan ammaanka guud ee dalka kadib bixitaanka ciidamada midooda africa ee admis waegewarkahabeen rao kulmimagaalada muqdishodhageystiyaal markaa aga ahbaaraadka caalamka ciidamada amaanka turkiga ayaa waqooyiga suuriya waxay ku dileen afar ka tirsana kooxda b k k ee sida ay sheegtay wasaaradda difaaca wadanka turkiga bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in kooxda la dilay ay diyaarinayeen weerar ay ku qaadi lahaayeen gudaha wadanka turkiga waxaan sii wadi doonaa inaan si adag uga jawaabno weerarada ay isku dayaan argagixisada b k k ayaa lagu yeri war kasoo baxay wasaarada arimaha amaama wasaarada arrimaha gudaha turkiga ayaa argagixiso aqoosatay kooxda loogu magacaabo b k k ee u dagaalama xurnimada dadka kurdiyiinta ah sida dalalka suuriya ciraaq i waliba turkiga ugu dabeyt mlatriga ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan kooxda b k k oo doonayay in weerar xoogan ay ku qaadaan gudaha wadanka turkiga guudahaadhagsawarkihabeendkala socoteen